كان واقع بيجي مستنبات قبل مستنبات الله يراه ذا دون عديسة يوح يابها وكد وجي هي يوح يابها وكهذ ليا ومستنبات كوي هي ودين موقن دونا مستنبات وح كلا بحينا مصدق حسب من ذا يسقوا هاي لكن الحقيقة نفتح هاي الشيء يدون عدي سياسة دي يكون حكوميين مسج علينا ندين كهرلا صدق ذا دون دماء وقتكو بلشدة دبر كو وحري صدق ذا دون دماء وقتكو بلشدة دبر كو وحري مدينة كما داير سنة درسوا عقب يا لديو شرقولا ذا دوت سيغو مدينة درسوا لغا ترشيرست حرف كيو دروست وحخايو كو مدينة دخر مو غبا دعيف شحق سوري دي هدون مدبادو يا ناف كوك سيدا دور كنو ملاحان استنباد حرو ملاحان استنباد حرو كوك دعوين كيه دليل كمرقاتي وهدي وها إما كانوا حيلون مقتصة ده حسبي مد آن مدرس يا صديق يا أول درس يا صديق آن سمعيني إما كانوا مقنن مش لأن بحال الدنيا هذا كده دلوع دي هون تلا وافتشي يا بحال الدنيا كيف أنا عد على درس سمعين كيف أكا ردن كيف أكا بلي بلي وحيد أجدا مد بعد خربو غبا تعيف شحق سوريدو هدو قلدو يا ناف ملاحان استنباد حرو هدو قلدو يناف ملاحان استنباد حرو كو اوغا دعوين كيو دليل كمرخاتيك محوم يدودو الحق راي درتي هالقن بيرو قلاي محوم يدودو غشحي دنقاري كل هان تاي فردو كالدرن حفتيو دولالة بوددي حسبيو ووضلين درين دلالبا مربو ربا إنو ديك سيجي سمران كذا سيد الدنيا لو دلقت كحريدي سيد أيام كقران ده لما كان بالغ عايستا مركب وسقوب صدو مركيسة وحول بس ما يوم ما تعاد نقول وإذا كيش على توك راه ورسويا عاي سيد ما تكم مقطع إن حكومة دهنا أما حسب الحاكم إن لو إذا مديهم كوا كلام من نمد عنك سكينين أي مركب كيف تيمين دلال بمربو ربا إنو ديك سيجي سمران كذا سيد الدنيا لو dalgada ka xareediye dilalba marbu raba inuu xilka dawladnimo ku boobo dadweynaha wuxuu qabay diif sabool dharaar ka doogsadi dilalba marbu raba inuu dal inuu durba ka weelgama ku doorsado liidadko abaalkiye deynta culus dubaaliga raaciye sidii keyr soo marnay mak dilalba marbu raba inuu daayartiina u baad ku daabula doonyaho bermuda ku daadiye dilalba marbu raba inaan dibna khayr qaba ka doodi waxyeeladu isugu dira beelaha mid waleba ilaahay saxaafadi waxay imka fiiryo leeyno tusaya maanta iyo markii ni silayo leey saxaafadu xurbay u tahay inay hawlaheeda sharciga maxay dastuurku damaanad qaaday xuquuqdooda isla ay fushadaan hawlahooda isagoo xirayna fiidiyo baynu ku hayna dilalba marbu raba ilaa dibna khayr qaba ka doodi waxyeeladu isugu dira beelaha dilalba marbu raba halku dalco maalinta ay iska degamsadee haduu dalco kor qof loo keeno maalinta wuxuu doonayaa qorta dadka in loo soo qaado dilalba marbu raba halku damco maalinta in iska degamsadee wuxuu danta guud qasrigu dukaan shirkadeed ka dhigay wuxuu dakadiya madar dawaarsaday haamihi wuxuu durba saaydsado muddada cimridaayinka ma jiro mid ka dayriya mucaaradku diidmado iyaba kama daahirsana dadaalka cunyaaminta iyo qorshaha dibindaabiyad ee dalka dhulkaba durka loogu rogay ma jiro mid ka dayriya mucaaradku diidmado iyaba kama daahirsana dadaalka curyaaminta iyo qorshaha dibindaabiyade dhulkaba durka loogu rogay dadkuna tafaraaruqiyo naxliga kama doogsado iskuma dayo doorashooy doorashaan markaa la hadlaya iskuma dayo doorashooy inaan dib wax loogu diran duqaytida baaqati iyo labada golo daaqude iyona difraadiska ah midiba dargeed buu dhistaa bilooyinka deyrarkii degmo deegaanada reer galbeed
dabkiyo way wada shidaan dunuubta waxyeelado digtiyo waa laga sinaa dalaysiga maatade farduu kala daran xuftiyo dowladada boodade balse sida laadarkuna u duufsaday guurtidii nin doorku ka muuqan jiray waxaan maleeyaa guurtidu aynu istanbaad noo ahayd waqti waqtiyada ka mid ah oo maanta dadka halyeyga noo ahay dadka labeenta waddanka u ahay ay ka muuqan jireen dad aad iyo aad taariikhdu u xustay waxaad moodaa in waqtiyadii dambe dad taariikhdu si qalloocan u xustay in ay u boholyowday in uu nasiibkii boholyow muxuu ahaay u siiyey ma garanaysaa taasu ka hadlayaa baldaya sida laadarkuna u duufsaday guurtidii nin doorku ka muuqan jiray baldaya sida baldaya caashaqu siduu u doorshay wakiiladii dulmiga u ansixinayaan oo goray baalaa kaynu dooranay ilaa hormuudkooda ka soo qaada ilaa shir guddoonkooda waxaad moodaa inay waddankii ku dhammaayeen sidaasee waan saxday guddoomiyuhuna muucodaynin hadda ma fahanta baldaya caashaqu siduu u doorshay wakiiladay dulmiga u ansixinayaan labada golo daaqud ee dugaashiya cagad wuxuu yihi labada dulka muumin ee dugaashiya cagadabay labada dulka muumine dugaashiya cagadabayn wax doore ma kala fogee dabiibkaa lee idmani docdiisaa caafiye darawalka gaariga kursiga ku dul maamula darawalka seexday bay kursiga ku dul maamulaan labada dulka muumin ee dugaashiya cagadabayn wax doore ma kala fogee dabiibkaa leydmani docdiisaha caafiye darawalka gaarigay kursiga ku dul maamulaan baxriga uu dalat baxriga waa dalaacsadaa dabaalbared eegado dakhliga waxaa loo duwaa dariiqyo qarsoodi oo bangiyo dabad looga furay waxaa dhulka daad qulqulaamo gala qasna dowladeed midiba dablay tuuga buu ku leeyahay sheer dahsoon dabaakhyadu waa milyaan dastuurkuna muujiday dabaakhyadu waa milyaan dastuurkuna muujidayn diyana way kala helaan bakhaaradan doolarkiyo ku dabar go-ay saayidkee qiimaha ku dartuu yaqaan dulsaarka anfaaciyo daruuriga qaaliga ah waxaad durba maalqabeen daqiiqad ku taajirka ah midna dayarta uma turo duruufta ku yuruurtiya diyaalka abaarahe cirkuna wuxuu doobirtiyu ku raajiyey deeqda roob fidmooyinka daakhilkiyo duruubta ardaayadee wasiiradan dawliskiyo ku daaqtegay duubka qaran wasiiradan daydaygiyo ku caanbaxay diiratada wasiiradan dayracadkiyo digraatada loogu wacay wasiiradan daydayga nimaan darmadiisa yurub ku degagarin waa yaryo waxay dekanooyinkiiyo dulmiga u horseedayaan dalkaba shan dad baa ka taal haddii dulka laysu rogo ilaahay laguma keene haddii dulka laysu rogo faleydku waa isaga diyaar inuu duulana u dhow horta waxaynu wax u diraanay waa ka reebkaa waxaan u maraynayaa gabayga dulucdiisii iyo waxyaabihii uu daaranaa iyo wixii aan bulshada ugu talagalay waxaan u maraynayaa halkan inaan kusoo dhammaystiray